hayeeshee dhibaatadu sahal waxay ku dhaaftaa aaqil dabar adeeg oo duco waalidaansaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Mowlid Axmed Xasan Abwaan Boqraawi. Halkan waxaan ku soo bandhigayaa maanso ka hadlaysa dhibaatada adduunka iyo cid walba sida ay u maarayso iyo sida looga baxsado, iyo dadka maaragtay dhibaatooyinka caalamka lagu hadla gala oo ka bixi waaya. Waxayna maansadani dhammays ka hadlaysaa sidii ay Lucky gabar la yiraahdo ay uga baxsatay dhibaatada adduunka, qaybtii iyada soo martay, sidee u maaraysay, iyo waxyaabihii u fududeeyay inay dhibaatadaasi bannaanka uga boodo. Waxayna maansadani u dhacaysaa sidatan: inkastoo dhibaatadu dhumucdeedu weyn tahay, mana dhaawac culus iyo dhimbi looga dhiga ruux, ma ogtahay dhabcaalkii iyo kaandarof lahayn iyo dhaadhaanka doqonka dhugan maaye samirke, waayo kala dhantaaliyo murugadu ma dhaafto, waali loo dhardhiga iyo walle dhimasho waa u halis. Ha yeeshee dhibaatadu sahal waxay u dhaaftaa aaqil dhabar adeegoo duco waalidaansaday, misna diintii loo dhigay dhab ahaan u haysto talatii dhantaalani dhankee bawla kacay, adiguna dhammaysay Lucky Damon Luuley, ceshadaa dhaqaaqdee dhul shisheeye aaday, waalidkii ku dhalay iyo dhalya intaad wadaagtaan, ducay ka hor dhigeen baad gaashaan ka dhigato, dhulka kala sarreeyay iyo dhoobada ku jiidhay ee aadmigana dhammaantii ha ku soo dhoweeye, dhimbilaha adduunka iyo dhib ha kaa ilaashee, qaar dhaxalgalaa jiray kuu dhiga abaalo, dayal lagu hilmaaminee dhugu yeelo weliga. Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan maansadii dhammays. Dhammaantiinba waxaan idinka rajaynaynaa inaad lagta, sheerta iyo flowdaba saartaan. Aad baad u mahadsantiin.